dalaba sana oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi talada dalka Soomaaliland hayay siyaasada Soomaaliland ayaa fadhiin xukuumadda iyo xisbiyada ayay gaadhey wada hadallada ay warbaahinta isu marinayaan amaba hadallada xanafta leh isugu jawaabayaan in la xulxiro masuuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga wadani daacwadna laga gudbiyo masuuliyiin xisbiga cadaaladda iyo daryeelka kamida xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ayaa ka biya diidan hanaanka hagitaan ee madaxweynaha Soomaaliland iyagoo xusay in sababta ay doorashooyinka Soomaaliland ay u Soomaaliyeen ay tahay in aanu madaxweynaha Soomaaliland doonaynin in dalka doorashooyin ka dhacaan hadaba madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlay munaasabada daafurka aagga Cashuura ka aagnay loo yaqaan Freedomka ayaa shaaca ka qaaday inay nacasnimo ku tahay labada xisbi inay ka heshiin kari waayaan doorashooyinka dalka waxaanu madaxweynuhu daaha ka qaaday in beesha caalamka oranayaan dalka doorashooyin ka heshiin waayey kalena la heshiin maayo waa sida uu hadalka u dhigay isla markaana uu maalmaha soo socda kulan la yeelan doono mas-uuliyiinta labada xisbi mucaarada ee Soomaaliland waa ucud iyo wadani Soomaaliland inta isla ogol oo khilaafka dhexdeeda yar yahay oo meel wada jeeda oo dhexdeedana ka tartanta oo ka loolanta haddana dadka guudka wada shaqeysa taana waxaynu ku helaynaa innaga oo arrimaha mabaadiiga ka heshiina waxaynu ku helaynaa innaga oo xisbiyadeedu ka heshiyaan khilaafaadka jira waxaan u arkaa inaynu doorasho qabanno degdega waa muhiim dalkaana u baahan waynu qaban karnaa doorasho iyadoo cidina naga caawin dhaqaale iyo aqoontoona waan qabaa doorashadu waxay dib ugu dhacaysaa waa khilaafka xisbiyada cid kale eedala ma leh xisbiyadu markay diyaar garoobaan ee doorashadii uu ka heshiyaa khilaafaadka dhaqaalaha iyo talada iyo sharciyadana waa la helayaa nacasnimada ugu badan waxay fuulisaa saddexda xisbi ee ku heshiin waayey inay doorasho qabsadaan ee khilaafkoodu sanad jiitamayo doorashada dib u dhacaysaa dhexdeenna khilaaf bay ku abuureysaa iyo nacayb dhexdeenna waayo qofka la doortay muddo shan sannadood haddii uu kursigii bannaan waayo oo sida xilku martida hel la waado kii kale kursiga si weyna colaad ku qaaday iyana cayd ka kordhay arrimaha dibaddana way naga dhaawacaysaadoo dad tashan kari waayey oo doorasho ku heshiin waayey dee yaa la macaamilaya waxaa la leeyahay dadka doorasho ku heshiin waayey meega har baynu jiday sidaa daraaddeed waxaan halkan doonaya inaan uga baaqo labada guddoomiyaha xisbiyada mucaaradka ah inaanu shir degdeg ay soo nimaadno wiiga soo socda awalkiisa ugu dambeyn si aan ugu gorfayno khilaafaadkan si loo dhameeyo oo dalka doorasho u galo waqtigooda aad iyo aad baa mahadsantihi iyadoo bulshada Soomaaliland ay isweydiinaya halka ay salaadu ka xidhmi laadahay balse mas-uuliyiinta iyo madaxda ugu sareysa labada xisbi mucaarad ee wadan iyo ucud oo maanta ay u eekeyd inay wada sugayeen hadalka madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay inay gabi ahaanba joojiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen xukuumadda madaxweyne Biixi isla markaana aanay aqbali doonin kulanka uu maanta madaxweynuhu ka codsaday amaba ugu baaqay iyagoo ku gacan saydhay maadaama ay tahay ayay yidhaahdeen nacasnimo madaxweynaha u taalla waa sida ay hadalka u dhigeen madaxweynaha ilaa uu doorashooyinka qabto wax shaqoon la yeelanna wax shaqoon la yeelanna wada shaqaan la yeelanna ma jirso intaa waxa weeye horta waxa ugu daran marka qofka madaxdi uu afkiisa iyo uurkiisu hadalkiisu yeelan waayo waa masiibo weyn weeye qofka mas-uulka ah ee madaxda ah waa inuu qowlkiisa iyo ficilkiisu siyaasa madaxweyne Muuse labada sanadood ee dalka hayay khudbadaha ku akhriyay ficilkiisu ismale waa madaxweyne u horeeyayna soo mara inuu arkayno inuu wuxuu ku hadlayaa iyo wuxuu sameeyay kala duwan yihiin shacabka reer Soomaaliland baan sheegayaa khatarta Soomaaliland maanta ku eegana waxa weeye Muuse waa hawshiisii loo doortay ka baxay oo muran ayaa gaar u joog nacasnimadu isaga saarantay anagana ma saarnay laba sannadood waxba qaban qaban waayo wadanka waxba ka qaban kari waayo lana kulmi mayno guddaana kusugnay arrintu intaasi kuma koobna balse waxaa jira guddi dhexdhexaadin oo ka kooban ganacsato iyo culimo kuwaasoo isu xilqaamay inay dhexdhexaadin doonaan labada xisbi iyo sidoo kale xukuumadda waxay kulamo kala duwan oo tiro beel ah la qaateen labada xisbi balse walow ay dadku isweydiinayaan waxa ay shaqadoodu tahay maadaama muddo kordhin loo sameeyey labada gole maadaama la ansixiyey xubintii ay xisbiyadu isku hayeen weliba loo igmaday ama loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka haddana waxa uu guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbi
حاكم ككلمية أحمد عبد الدير حسين إني ما أنت كلن صعد بدن قات ليشين جدي ده رح حد أنت إسلام مركان وح وهوست كحريقي إني يجون ما أنت أيوش يجن دنكو ده وحي خلافه كده حي الله بده حسبي بلشدنا يود السوقي يوم وحي لجوه شيو كوحن وقيمي جدي سحل قانتي أو رح ده حادين أنا ورن كرو ما جعود أنا وبحين كرو إني جدي دي رح ده حادين تيجين رج ما جع كله إن تلك ويسا صوح القامة وحسبية دا وتهجي معارض كاه ايام ما انتنا انك هالكن حسبك محافظ كالكن وقيمي ان وحي نوشهج ان وحي اي كلاك كلمان ان حسبية دا معارض كاه انك نوان نغور رني انتيا نورين ايني حدا نوان سوقين امركي كسو نغضان وادح دحادين لقا موور رمي كرو وحي اي نسنري ايو وحي اي نيلا هدين تونا ايو وحان نكونر تونا وقود دحدحادينات يوان كور سوغينا انتا اي كسور دمانا يان حسبية دا قوان كانوا مغلي دونتان هدي لهاي لهذا وحي نقول دحدحاديان اما اي سوغو يان داد حرماء بادن كلا وان احترامي نبايا هايان اذي ادنا وان نسودوين iskuso wada duubo beesha caalamka ayaa ka biyadiidan qabsoomilaan toroshooyinka Soomaaliland xisbiyada ayaa iyaguna sidoo kale ku gacansayay codsiga madaxweynaha isla markaana aanay jirin wax wada shaqeyn oo ila yeelan doonaan xukuumadda balse bulshada daawadayaasha ka ah ayaa wada sugaya ciyaarta adag ee dhanka siyaasadda ee u dhaxaysa labada xisbi iyo xukuumadda Axmed Daahir Nuux Nasabka Star TV Hargeysa